السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلب وراكسن أصحابي مالك استوى جوكتان كسور هذا برنامج كيني لباد ما أنت وتلادو تاريخنا واللباتن بشا جنايو لباكن لح يا لباتن هذا هو برنامج كي لباد ما أنت الذي سوق بنيو قضبة البرنامج كان ذكواه وحكم ذا شينها أو عديي إن أي هلين إيران hub ay shiinaha ka iibsadeen oo ku filan ilaalinta hawadooda. Haddaba waa markii ugu horeysay shiinuhu uu si cad u sheego in uu Iiraan ka iibiyay gantaalo cajiib ah oo lagula dagaalamo diyaaradaha. Haddaba ma arrinkaabaa keenay in Trump uu ka laabto weerarkiisii Israa'iilna ay baqdin markaa meel la fariisato sheekada guud iyo hadalka shiinaha oo aad loo hadalhayo inuu barnaamijka ku faahfaahinayna. Ruushka oo dhanka kale iska dhaga tiray xayiraad uu saaray Mareykanka Iiraan cidii wax ka iibsata tallaabaan ka qaada ayuu yiri Trump. Putin wuxuu yiri annagu kuma jirno adeer waxaan doonno ayaan ka iibsanaynaa Iiraan. Haddaba sheekada iyaduna waa la ishayaa qatar oo ka hadashay xaaladda bini'aadanimo ee daran ee ka taagan magaalada Gaza. haddaba adduunka oo loogu baaqay in reer Gaza loo gurmado iyana barnaamijkan kusoo gudbin doonaa qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta idinkugu hayaa intaan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodaabaynaa xaaladda Iiraan oo warar cusub ay ka soo kordheen saacadihii la soo dhaafay. qaar ka mid ah warbaahinta Shiinaha warar laga soo xigtay ayay dowladda Shiinuhu ku sheegtay inay Iiraan siisay gantaalo halis badan oo ah kuwa difaaca hawada. Shiinuhu waxay sheegeen in aaminka loogu qabo gantaalahaas inay Iiraan iska difaaci karto diyaaradaha halista badan ee Mareykanka uu sameeyo oo ay isticmaalaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa Israa'iil. haddaba arrinkaa miyaa keenay in Israa'iil ay dib u laabato Mareykankana uu dib uga fakaro weerarkii lagu soo degdegayay in lagu qaado Iiraan. haddaba qorshaha weerarka maxaa ka jira wararka sheegaya in loo soo degdegayay gantaalaha in lagu burburiyo eeraboorro ay ka degi lahaayeen hase ahaatee la sheegay in qaybo looga dejiyo dhowr eeraboor oo kala duwan oo Iiraan ku yaala. haddaba sheekooyinka cajiibka ah ee soo kordhay ee ku saabsan awoodda Iiraan ee kor u kacaysa ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. haddaba jariiradda iyadu ka hadasha arrimaha militariga ee la yiraahdo ad-difaac al-carabi ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay joornaal ka soo baxa Shiinaha ayaa sheegay in Shiinuhu ay yiraahdeen annaga ayaa Iiraan siinay gantaalaha difaaca cirka ee la yiraahdo HQ-9B. haddaba warbixintu way sii socotay waxaa leeyahay warbixinada laga helayo dhanka militariga ayaa waxay muujinayaan in Shiinuhu ay sheegeen inay ka iibiyeen oo ay siiyeen hub gaar ahaan gantaalaha halista badan ee la yiraahdo HQ-9B inay siiyeen Iiraan. haddaba arrinkan ayaa la sheegay inuu cabsi weyn ku abuuray Israa'iil oo iyadu dhowr jeer ka codsatay in markaa aan lagu degdegin in gantaalo noocaas ah la geeyo Iiraan oo markaa ay u isticmaasho hanaankeeda difaaca cirka ee horumarsan. haddaba waxaa la sheegay gantaalahan inay ka mid yihiin kuwa ugu halista badan ee ay isticmaalaan ciidamada Shiinaha uguna talagaleen inay kaga hortagaan difaaca diyaaradaha halista ee Mareykanka. haddaba marka gantaalahan waxaa la yiraahdaa magacooda HQ-9B waxay la mid yihiin gantaalaha Ruushka uu sameeyo oo kale ee difaaca cirka ee S-400 iyo S-15 kuwaas oo kale waa leeyahay waxaase horumarsan oo surcada ama orodka iyo degdega ku fiican kuwa Shiinaha. haddaba marka waxaa la sheegayaa Shiinuhu inay caddeeyeen in ay haystaan Iiraan hubkaas iyo gantaalahaas. awal shakiya xoogaa jiray Iiraan laakiin hore u sheegtay waxay tiri anaga wax walba waa diyaarsanay waa haysanaa
laakiin ma soo gadanin shiinuhu ma gadi karo cunaqabateynaa saaran iiraan sidee wax looga gadayaa la lahaa laakiin shiinuhu toosa u sheegeen waxay dhahdaan nimankaa waa haystaan HQ9B aa la dhihaadaa nimankaas alaabtaas way ku hubaysay ciddii u tegayso wax ka raadinayso oo bal ka war doonayso gantaaleheenu inay wax soo ridi karaan iyo in kale bal ha ka war doonaanay dheh marka sheekadaasu halkaasay mareen marka shiinuhu tiisa iyadoo halkaa ay marayso ayaa dhanka kale waxaa soo baxay ruushkii inay yidhaahdeen annagu cunaqabateyntaada iyo gebgebtaada ma noola imaan kartid taraamow annagu macaamilka iyo wax kale iibsiga nagala dhexeeya iiraan halkiisaa ka wadayna dhawaana eed markii trump uu yidhi ciddii wax ka iibsata ciddii wax saa samaysa iyaga laftirkooda waa ciqaabayaa cunaqabateenaa saarayaa haddaba ruushka ayaa u jawaabay haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha iiraan kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay iiraan waxaa la sheegay inay xirtay 10 dadkii ka qaybgalayay mudaharaadyada dalkaas ka dhacaya ah dhanka kale ruushkuna waxay iska dhaga tireen hanjabaadaha Trump ee ku wajahan iiraan iyo ciddii la macaamisha haddaba warbixintan way sii socotay waxaa leeyahay mas-uuliyiinta ammaanka iiraan ayaa sheegay maanta inay xireen 10 ka tirsan dadka iyagu mudaharaadka ka qayb qaadanayay iyo rabshadaha dalkaas oo ay gacanta ku dhigeen dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee ruushka Sergey Lavrov ayaa wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan dowladda ruushka cilaaqaadka ama xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya iyaga iyo iiraan waxaana uu sheegay in Moscow iyo Tehran xiriirkooda ganacsiga ay halkiisa ka sii wadi doonaan inkastoo hanjabaado ay ka soo burqanayaan oo ay ka imanayaan dhinaca Donald Trump kaasoo sheegay in ciqaab adag uu saari doono dhaqaale ahaan dadka la macaamila iiraan Sergey Lavrov alirada nin naxay ma markaasuu wuxuu yiri dhageyst ninkan warkiisa ka baxo dhah annaga heshiiska ganacsiga nagala dhaxeeya iiraan meeshiisu ka soconaa Trump gabgable asee u taala wuxuu meeshu rabo ka buskiciyo annaga hawsheena wadaleena nimankii shiinahana maxay yidhahdeen waa ka gadaynaa dheen hubka cunaqabateen adikeedii taalaayeen waxaan rabnaa ka gadaynaa sootii hadda dhaweyd Taiwan hubkaasi waxaasaa ka gaday Maraykanku lahaa marka yaa loo joojinaya meeshaan qof walba hubku rabo ka gada karaa marka hawshaas marka adduunyadii sidaasaa qolo walba isu hubaynaysaa haddaba warbixin kale oo soo korortay ayaan idinla wadaagayaa Norway ayaa war la yaab la sii deysay saacadihii lasoo dhaafay waa dowladda Norway waxay leedahay shacabkan la hadlaynaa dagaal ayaa laga baqayaa inuu bilowdo dagaal weyn ayaa qarxi doona leedahay maalinku dagaal bilowdo hantida dadka hadday tahay guryaha baabuurta doomaha wax kasta oo ciidanku u baahdaan hayuubay way qaadanayaan gadaalan ka xisaabtami doonaa dagaalka markuu dhamaado waa la yaab dagaalkan muxuu yahay dagaalaa soo socda yiraahdeen dhanka kalena Denmark waxay yiraahdeen annagu tabarteennaba ha yaraatee haddii Maraykan ka soo dhawaado Greenland waa dagaalamaynaa oo fiirsada dalalkii dadka isugu dhawaa isu hanjabaay maanta adduunyo inay isbedelaysa arag Yurubtii iyo Maraykankii isku xirnaa reer galbeedana la yiraahdaa dhahay maanta iyaga isu dhaaranaya Denmark oo dhahaysa Maraykan nagta ka saarayna hadduu jasiiradeena yimaado xooga ku qaadana asaga u taala iyo Maraykan oo dhahay hadaan tabar lahayn wax difaacan karin see wax fiican ku yeelanay waxba ma yeeli kartibe tabar mays iyo Norway oo ka sii yaabisayba dadkeedii oo leh hantida diyaargarooba hantida waa la isleeyahay dagaal hadduu bilowdo ciidanka gurigay rabaan ay la wareegayaan hubay ku rakibanayaan doontay rabaan ay qaadanayaan baabuurkay rabaan ay ka kaxaysanayaan ciidanka awood lahaaliin markii dagaal bilowdo haddaba marka aan idin tuso sheekada Norway ka socota telefishinka Al Jazeera ayaa qoray warbixin uu leeyahay diyaargarow dagaal ayaa ka jira Norway waxay sheegtay suuragalnimada
إلا لو ريجي دونو هانتدا دادك الريت كأ هديهين بابور كوريو تومو مراكب استعداد أو حربية كتير دجال ديار جرو دجال الله جري معناها دجال صوص عدا حرضوا إلى دجال كنت على جبقة ولا يسكلا سوق بهذا هذا واحد مرسا ديار جرو دجال الوجرة ضد كيف فريمه دجال كانوا باللعب طلعوا دجال كاس مكيس الدحاد ونقون دورا مكيرها قلبيت كوكلا تجيين ونقون دورا نكت سسار الدوران يعني مكي إنجليز كيو مريكان كأيو نقون دورا لما يقام لكن نوروي دad keedu waxay tiri dagaala la galaya la socda waxa saana dhici doono marka sheeko halkaas ay maray qadar xayisiisa kadib qadar oo war ugu dambeeyay barnaamijka aynu ku jirnaa maanta waa talaado qaybtan waxaanu ku soo qaadanaynaa qadar ayaa mar kale waxay ka hadashay dhibaatada sii kordhaysa ee baaxadda leh ee haysata reer Gaza oo wali Israa'iil ay cunaqabatayn ku hayso gargaarkii halka gali lahaa dadkii waxaa haysta gaajo waxaa haysta qabow hadda saacadii ugu dambeeyay dada u dhintaa leeyahay virus aan la garanayn wuxuu viruskaas isaguna ku dhacay dadkii marka reer Gaza dhibaatay ku jiraan leedahay qadar waxay leedahay adduunka waxaan macquul ma ah dad masaakiina in sidaa loo galo habeen hore waxaan dhageysanayay nin aqoon-yahan oo jaamacadda maaragtay qadar wax ka dhiga dooxa markaasaa la wareysanayay markaasuu wuxuu yidhi waxa la yaab loo yidhi dadkii adduunyada maa kala fiicnaadu yidhi waa fahmi waanay taraam wuxuu leeyahuu yidhi waxaan difaacayaa dadka iiraaniyiinta ay la dhibaataynayo ee dowladoodu dhibaataynayso waa u gurmanayaa iiraana laga celcelinayaa waa garaacayaa maxaa dhaca dad masaakiina laynaysaa walaalayaalo wuxuu yidhi war waxa kasa joogo bini aadan maaha miyaa dad oo bini aadana oo maaha miyaa ayaga ma la arka miyaa Israa'iil waxa ku sameynaysa lama arko miyaa way yaabay ninkaas marka hadda waa tii oo kale waxa leeyahay mushkiladaas ka jirta Gaza adduunka inuu iska aamusay haddaba marka aad tuso wararkii ugu dambeeyay jaridda al-Qudus ayaa qortay warbixin ay leedahay Majid al-Ansari oo afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay musiibada bani aadannimo ee ka jirta Gaza inay tahay mid iyagu ay sameeyeen gumaystaha ay ku sameeyeen halkaas ula kacay u sameeyeen waxay ka mamnuuceen musaacadaadkii ama gargaarkii waxaana halkaa ku sii badanaya dhibaatada iyo mushkiladda ayaa ku sii adkaanaysa reer Gaza wareer Gaza loo gurmadule waa Majid al-Ansari wasiir afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar adduunku ha dhageysto dadkan maxaa dhacay maxaa dhacay bini aadan maaha miya iyaga Israa'iil waxay rabta ka sameynayso cid dhageysanaysa lama arko adduun dhibaatadaas lagu jira ilaahuna mooti waa barnaamijkaygii waa naga intaa asxaabay like gareeya oo share gareeya waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd maalin talaado ah waxaa jiray qisadii toddobaadka ee talaadada iyo jimcaha soo deyn jiray tii talaadada ahayd qisadaasu aaday u xiiso badan tahay fadlan kabaar oo ka hel daawo channelkeena kale ee qisooyinka nadaara laba si aad qisada cusub u hesho inta aan mar kale kulmayno asxaabay nabadgelyo